مساكين رونو محمدو مساكين رونو محمدو هذا المحيط بدادي مركاحي مركاح يا نبي الله معه رسولكم معبود ما ما قاصموه <applause> سيره النبي كان كبلسانين. صلى الله عليه وسلم نبي محمد إلهي وحوص وصاري إنو نقضو قدوة للعالمين أدو كدن إنو نقضه كان. لقد rabadaan kariim dhammaan walaalaha ku xidhan kanaalka daarul khayr inha ta alahu tacaalaa waxayn bilaabi doonaa mqaaloana muuqaalo taxni ah kuwaa oo bixi doona bisha rabadaan oo lagaga sheekayn doona, doona sifooyinkii cajiibka ahaa ee uu lahaa nebigeena maxamed naxariisi nabadguli korkiisa a ahaateeg بين الناس ضغط مركو دح جوغو نبيغو عليه الصلاة والسلام وحوها أسد لباح وكان بين الأسود مركو اللي بحده جوغنا وحوها النبي وكان من بين الأنبياء مركو اللي بحده جوغنا وكان من بين أول العزم نوحوها أفضلهم وخاتمهم كوفل دي بضان لقول قبل نبي جينا محمد نحرس إنه بتقولي كركي ساعة هاتي محيكيرة عند مسلم كاهين أي كقرن. فك كاقوياء كا يأدو كما ها واوين وين نلقى؟ واح بحال ملكي نبي الدراسيين كتاب محاجرة لهاذو السيرة النبوية والمستشرقون. مستشرقين تو ورقني قالها الدراسات هذاك كسمي إسلامكم. وحاول نكرر هذا وولد ديورانت ومريكنة ومعاصرة كتابك قصة الحضارة كتاب قرويًا كتابك قصة الفلسفة وحول النبي محمد dadka wax hogaamiyey ninka ugu adag weeye siyaasi buu ahaa waliba aad siyaasada u yaqaana wuxuuna ahaa nin jacaylka ku dhammeeya dagaalka nabadana ka doorta dagaalka wuxuui maan arag taarikhda biniaadanka qof ku xakumay xoololaydu inay lacag bixiyaan oo ay siiyaan fuqarada oo weliba aanan ahayn atacashuurta dowladdu aqaadataaytahay wax ay dadka fuqaradu xaq aleeyihiin waa qofkii ugu horeeyey ee u soo baxa inuu fuqarada ehel u noqdo kana mathorjeesto inay xooluhu ku ururaan afar qof oo quraate rodenson ninka ladhaahdo oo jaamicadda baris ka dhiga kitaab badanna ka qoray dhaqanka islaamka iyo carabta wuxu yi s nabigeen wuuuku tilmaamay inuu yahay ninkii ugu weynaa ee taarikhda biniaadamka soo maray gorge sarton waa caalim beljikiya oo ku takasusay culumta abiiciga wuxuu yiri taariikhdu ma arag qof guuleystay guul wada cad siduu u guuleystay nebi muxamed sl l hwaanii fila maanta waxaan qaadanaynaa mowduuca labaad oo ku saabsan arasuul اlqaa'id nebigu siduu u ahaa hogaamiye calayhi اsalaau wasalaam su-aashu waxa weyaan walaalayaal nebigeenu inuu hogaamiye ahaa maxaa lagu garanayaa waxaa lagu garanayaa waxa weeyaan waxa uu dunida ku sameeyey uu kaga tagay raadka weyn ee caalamka maanta sii yaalla oo lagu tilmaamoy inuu yahay qofka ugu raad badan adduunka waxay kutusaysaa inuu hoggaamiye waliba uu ahaa hogaamiye speciaala la odran karo istisnaai buu ahaa exceptional buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam haddaba ikhwaani fiillah si aan arintaa u galno oo hoggaanimadii nebiga aan u aragno waxaan jecelahay inaan idii sheega labo kitaab oo muhiima kitaab waxaa qoray nin ciidanka ciraaq ka mid ahaa oo la idhaahdo maxamuud shiith khitaab alrasuul alqaa'id rasuulku hogaanimadiisii gaar ahaan dhinaca caskariga dhinaca ciidanka siduu u dagaalgelinayey siduu u hogaaminayey siduu u dhigayay khudada iyo balana sida uu objectifeka iyo hadafkiisa u cadaynayey sida uu u waalayay cadowga alxarbu khudca sida uu u sameynayey saxaabadiisa u diyaarinayay inay dagaalka ku guuleystaan sida uu u qaybinayey sida uu ragga u dooranayey waxaasoo dhan wuuu kutusayaa inuu ahaa kaaid caskariya oo khayra caadiya ninka la hado napoleon oo ahaa hogaamiye caskari ah isla markaana siyaasi ah dalka faransiiska maamulkiisa soo maray wuxuu ihahdaa elmd wuuu hadaa jeishu min alaraanib yaquuduhu sadu afdal min jeishi min alusuud yaquuduhu arnabun wuxuu dhahaa ciidan bakeylayaal ka samaysan uu hogaaminaya libaax waxay ka guuleystaan ciidan ka kooban libaaxyo badan laakiin uu hogaaminayo bakayle macnaha waxa weeye isagu wuxuu leeyahay alxasmu alcaskari guushu waxay ku xidhan tahay qofka hogaanka ah hadduu hogaamiyuhu mustathnaa yahay istihnaai yahay qof ka duwan dadka kaleeto xaqiiqdaasi guushaasi way raacaysaa ciidankaas mara isagu wuxuu soo qaatay araanib bakeylayaal iyo libaax saad arkayseen laakiin anigu waxaan dhahaa jayshun yaquuduhu sadun jeyshu min alusuudi yaquuduhu sadu laa yanhazimu abadan ciidan ka kooban libaaxyo libaaxno hogaaminayo weligii ma jabaan ciidamada nebigu sal allahu alayh wasalam bakeylayaal libaax hogaaminaya ma ahayn waxay ahaayeen libaaxyo libaax hogaaminayo walidaalika buu ilaahay tabaaraka wa tacaalaa markuu saxaabadiisa tilmaamaya nebiga sala allahu calayhi wasalam cadowga say ku ahaayeen ashiddaa buui way adkaayeen rag adag xoog badan itaal badan hdhismay habeenkiina ilaahay caabuda dharaartiina fardaha kora uuu ku tilmaamay marka dagaalka laga yimaado oo dhexdooda muslimiintu ay joogaanna ruxamaau baynahum dad isku naxariis badan bay ahayeen macnaha waxawee laba shay buu islaam ku kala saara kala saara calaaqaad dakhiliya iyo calaqaad khaarijiya xidhiirka dibada iyo xidiirka gudaha xidiirka gudaha wuxuu ku tilmaamay dad isku jajaban laakiin cadowga markay ag joogaan dad adag buu ku tilmaamay marka waa ibaaxyo we ibaadaasina sadex shayba way keentay marka hore waxaa keenay wa adhado atarbiya nabowiya sida uu nebigu u tarbiyadeeyey usoo saaraya ibaaxadaas an waxaa laga waramaa nebigu intuunan dacwada bilaabin intuunan dacwada caam ka dhigin dacwadu waxay ku jirta marxalad siri ah oo guri la oran jiray daaruaram ibnu abiarqam lagu tarbiyadaynaya dad khaas ah waxaa ka mid aha dadkii meesha ka soo baxay aaabiga aaaa aaabigan acaac ladhahdo inta badan waxaa la gelin jiray meelaha uu dadku ku jabaan marka hogaanka nebigu dad samaynta ayuu kuiicaaebigu sida loo amearita abaad oo dadka amayawaa kami ahaa alini ebigu mujtamac uu ka dooranjiray nimba ninka uu ka hogaamisan yahay waaad aragtaa dadku hogaamiyaau waay nacaan nin hogaamiyiinu soo garab joogsado maxaa y waay ka baqaan inuu la tartamo markaa tartankuna wuxuu keenaa in laysku hinaaso aqraan wada jira dadku waxay ku tartamaan diinta oo culmmadu waaa jirta qariinada way nacaan qofkayaa lami a fanaaniintu waasida tujaartu waasidaa siyaasiyintu wasida dumarku waasida raggu waasida daliyaradu waa sida laakiin ninku hogaamiyahee naajixi wuxuu jecelyahay inuu hogaamiye sameeyo isaga lamid a haduuba ka fiicnayn markaa nebigeenna calahi salaau wasalaam sanaca kiyaadaad siyaasiya sidii abubakr sidii cumar sidii cusmaan sidii cali sidii maxaanada saxaabo waaweyn oo hogaamiyaala oo kaleeto farabadan wuxuu sameeyey hogaamiyaal diblomaasiyina sida muscab ibnu cumeyr sida maaratacmr bn cas rad aah anhuma wuxuu sameeyey hogaamiyayaal dhinaca bisneska ku fiican sida bin cauf acd bin abi waqas iyo wliba rabbak a jaa ah wuxuu samee ebigu s dad ciidanka ku fiican sida kaalid binwliid camr bn ca acd bn abi waqaa zubeyr bn cawaam ra ah anum io ayruh bigu ame nebigu wuxuu sameeyey alayhi اsalaau wasalaam hogaamiyaal ku fiican dhinaca aqoonta iyo fidista cilmiga sida marata mucaad ibnu jabal sida maarata zayd ibnu thaabit wuxuu sameeyey rasuulku sal اllahu alayhi wasalam hogaamiyaal ku fiican bulshada inay hogaamiyaan almujtamac lmadani dadka loo yaqaano civil society yuu nebigu sameeyey sal llahu alayhi wasalam oo ku wanaagsanaa ina hogaamiaan bulhada ana ku hogaamiyaan shaqooyin ay bulshada inay u qabtaan ay muhiim tahay waxaa ka mid ahaa cusmaan ridwaan llahi alayhi wa calaa saair aaab hadaba axiba slaam walaalayaal suaashu ba taas oo quraate su-aashu waxa weyaan nebigeena calayhi salaau wasalaam hogaamiyuu ahaa marka lagu leeyaha qofku waa hogaamiye waa wuu hogaaminayey dad u diyaariye ina hogaamiyaal noqdaan iyo dad loo diyariya in la hogaamiyo ai culmadu waay dadaan ud dadka hogaami aw ai ambhogaan raac aw tanaxi amba u banee dadka hogaanka ah amba dadka raacaa dad waaa jira dad aa hogaamiyaala noqoni arinka hogaank kee raaca t dheda fadiistaan waxa dadku ay isku raacaan burburya dadkaasi baa jira alidaalika nebigu dadkaasi uu yaqaanay sal llahu alayhi wasalam waxaana loo yaqaanay wakhtigiisii almunaafiquun dadka munaafiqiinta habbuu ula dhaqmayakana u baahan yahay qofka hogaamiyihii inuu ula dhaqmo nebigeenna sal allahu alayhi wasalam hogaankiisaas wuxuu sameeyey waxyaalada uu ku tilmaamay ninkaa laydhaahdo aan sheegay kitaabka ka qoray sheid khiaab waxaa jira nin kale aan ku soo noqone kitaab kalaa jira oo isaguna muhiima saan i sheegay waxaa qoray doctor daariqa swaydaan isna waxaa dhahdaa alrasuul alqaaid rasuulku wuxuu ahaa hogaamiye sala allahu calayhi wasalam walidalika hogaanka nebigu waxay ka muuqatay alxayaata kullihaa noloshoo dhan bay ka muuqatay sida ula dhaqmayey culummadu waxay dhaahdaa qofku markuu hogaamiye yahay muxuu sameeya wuxuu sameeyaa afar arimood oo muhiimah no wuxuu dhigaa vishn ruya baciidaiada wuxuu dhigaa vishin aada u fog vishinka aduunka yaala ee maanta ugu fog waxaa dhigay nabi muxamed sa lahu alahi a wuxuu dhigay vishin odrhanayaa waxaa iman doona waqti diintu ay gaadhayso guri wal oo ka samaysan dhagax amba ka samaysan quri maa min beyti xajarin aw madar ma jiro ilaa islaamku uu galaya fishinka nebigu waa kaa waa inay diintu gaadho meel kastay aad ceeddu uga soo baxdo aduunka iyo meel kasta ad aduunka ka ad -adu -adu. aad ceedu uga dhacdo kownka oo dhan waa inay gaadho waa kaa fishinkiisu ka salallahu calayh wasalam marka qofka hogaankii wuxuu dhigaa vishin buu dhigaa aragtibuu dhigaa ruyuu dhigaa ru'yadaasi waa inay noqoto mid cumriga dadka nool ka weyn lidaalika haduu qofku vishinkiisu ka kooban yahay isaga uu ku xidhan yahay hogaamiye maaha waa maamula wea maamuluhu wuxuu dhigaa sadex sano afar sano toban sano sida uu man sameeyey wuxuu dhigay vishin ka weyn cumrigiisa jaynuhu inuu aduunka madax ka noqdo gorga washington wuuu dhigay in maraykank uu noqdo dowlad cadiima oo weyn wuxuu dhigay maarata degol in faransiisku uu khos baxo wku hoos jiray berigaas oou noqdo dowlad hogaan ka noqota midoda reama dowladha robaana waaa visinkuwa sidaas oo kale mahatiir wuxuu sameeyey dowlad tartan la gasha wadanka jabanka marka visinkaasi waa visiada ay dhigaan hogaamiyaasu nebigeenu hogaami ahaan wuuudhigayishnkii ugu dheeraa e oe ugu weynaa <imitation> araa waa inuu yaqaano karidaa nolaartigau noolaa abigeena ala salaa walaam aridada ku nool aira wawira idasoo soct wsawiray markuumaka joogay dadka cadowga ah iodadka cadowga ahan wqaataywalo yaqaawo e maarata lagu dejiyo istraatjiyad oo darsigeena soo socdaa markaas taasbuu qaatay wuxuu qoray yaa cadowah yaa cadow adag ah yaa cadow fudud ah iyaa gaal ah kuu dhow yaa ah gaal kaa fog si uula dhaqmi karo rita dagaaaugali karo markuu madino yimia wuhigay hriidadi adindadka madinkuool maaiiin ms u kala baxaan seloola dhamaa aariid ikriaqoraykalaiaan al kharid siyaasiyana uu qoray dadku maay ku kala abtirsadaan alkhariid ijtimaaciyana uu qoray bulshadu maxay kala tahay alkharid dacawiyana uu qoray alkrid tarbowiyana u qoray markaas waxaas oo dhan buueegay nebigu wuu kal eegay fursada u haysto sal lahu alahi wasaam iyo dadka kasoo horjeeda fursad hastaan marka qofka aaidki waa ninkaas weaan ebigusaasamee arin sadaad bu qofka aidku sameya nabigu alahi ala asaaam wuxuu sameeye dadka uu la dhamayo e h disag leeahay odadkakasoo horjeeda maay kal ihiin dadka isag uuleeyahay wuu u bixiyey aaab amba almuslimun kuwa kasoo horjeeda cda amba kaafiruun wuuu kula dhaqmaya khudadaa waaix ah oo ayna ku jirin lubsi iyo madmadow ayna ku jirin oo uuna kala geranayn la litsabina abiil mujrimiin dowga urimiintuabiga u cadaa alah alaau a abigu wxu kal lahaa wasaa isticmaalo litaqiiqi ahdaaihi maadaamu hogaamiye yahay wx isticmaala wasaa aad ufarabadan si uu ujeedooyinkiisa ugaado hiisawaaa kami ahaa aa ikriya dadka inuu anciyo waaa kami ahaa wasa iyaaia inu aoo histo awood bisawaa hogaamiy seef buu dhisanayey awood buu samaysanayey ciidan buu samaysanayey xoog badan buu abuurtay wuunabigu samaystasuuq aduunyada kula dhaqmo wa ku kala gataan muslimiintu suuqumuslimiin buu sameye wuu nabigu sameeyey golo baarlamaan wuxuusamey meel u ku tashado dadkana kula tashado marka hogaanku saxdii waa hogaamiye dadka la tashada waa hogaamiye taladana aqbada aanink hogaamiyihii wxa ilaaay ku tilmaamay qur-aankiisa abigeena fabima raxmati min allaahi linta lahum axariis ilaaay ku siiyey baad ku hanaantay dadka alow kunta fadla qaliida qalbi lanfaduu min xawlika hadadad ahaan lahayd mid aad adag oo ditatera oo ustabid ah alaga kala yaacilareeraaaga auma aragteuku siiyey

wxuu nabigu lahaa fikrad noloshiisu ay ku duurto centraal buu sameyey waxa loo yaqaano dyaal amba ide amba aragti centraala oo dadku ay ku duuraanas wux ahaa aba hay towxiid rabi wa towxiid umma in ilaaha la mideeyo allah la caabudo ummadana in la mideeyo aa abigas amiradiisa markaigiiumma waai تعبد ربا واحدا. ام مضمضه وإله اله عابد عابوديسان. مركا ما دام اي جرته وحدة الوجهه ماشي الوجهه السنيه ووجهه وهل وحدة الغايه غايه وامد. وحدة السلوك باكر لناي دقا مذا كدر وحدة الامه هل ام ذاك وحدة المبادئ مبادئ قراتها برنيسي وحدة الافكار افكار قراتها ابور ميسي ثم مركا وح ابور ميي waxda qiyaada hogaan quraate abuurmaye waxaana abuurmaysa marka ummatun au manhajin waaid ummad leh hal manhaj oo quraate arintaas waaku hirgalasa waa cilmiga iyaadadaa oo ka dhigan antaa ineegna ahad n kasoo boodna atarii in ummada la dhaqaajiyo aauhi qof hogaan ma noqon karayo haduu dadka dhaqaajin waayo aluku haaajinaa naw haaji dadku ay u socdaan inay gaadhaan tarii a dhaaajinaa annaas waa ina jiraan dad la dhaaajinayo atbaac iyo sacab waa inuu jiro wainuu jiro dhaqaajiyo a hogaamiye ugu dambayntii mark maaaaba waaa la rabaa calaaqatu bayna almuarki walmuxarakiin wax dhaaajinaa iyo kuwa la dhaaajina waainuu xidhiir ka dhaxeeyo markaas antaha waaa kusalasan tacriifka amba irebixinta amba waa loo yaqaano maarata kelmada lagu sheego hogaamiya muxuu yahay hogaanku waxawe taxriik naasi jamiicahum ilaa hadafi waadix dadka in lasoo dhaqaajiyo oo loo dhaqaajiyo hada cad ialia nabigeena alahi salaau wasaaam hadaka kudhaaaji dadka muxu ahaa waxda umma wa towxiid rabi ina ummadu mid noqoto ilaahaquratana la caabudo ilaahana wuuu ba qaaday hadi sidaa la yeelo wacad laahu ladiina amanuu minkum waamiluu iaati laytalianahm i aa wa u yaboohay uban aaaa dadka ilaaha ka baa imani agsahe inu lanka uhiba diintoodana ugacangelia raaina ka noqonao

inaacatu fikri min allah ilaahay fikrad ka imato wanaagsan buu samey ahabuame ogaan ku guulestadagaaad ahaa hogaadisaumaauuag quaaea aabiadwaa abige ka barasirisa waa kamid inuu hogaamiye aha ataaaadu waa hogaamiye s loo tukanao ida rakaca haduu ukuu rukuuca haduu idhoida

ee geeska africa ay tahay marka si aan waxaasoo dhan uga baxno wxaan u baahannahay inaan nebigeena ka barano hogaanimada waad mahadsan tihiin jazakum اllahu khayra darsigeenii saddexaad weeye asalaam alaykum waraxmat ullah ramadaan kariim mubaara taqabal اllah minkum wa minaa sal maal بشارو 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 هذي سفر لو قل برشة القرآن كا حتى واحد كبر أنا يسا القرآن كا إيوه علوم تشرح هذا هذي كأوجه وجريك هذا شقاق دوسيه أونلاين كا برشة القرآن الكريم كا يشرح على الإسلام كا دروس تأوس تحنها أوديو وحكم إذا برشة القرآن الكريم كا إيوه جدا علوم تشرح هذا إسلام كا تربية ده أولاده إيوه هذا بقى سخورس تو اي سوتا هذا نهرو كان و هنا كل خريق نبره الشاشه دا كاغه مبدا هب وغاني دوكسيكا اوبلاين كبرشده قرانك كريمك يا تشريعات إدارة دار الهجره